waxaan rabaa in idin weydiiyo macal yar oo loo raacaya ma nin weyn oo dowlad u shaqeeya ma ciyaal suuqa ma mataqaanay waxa horta aanu ka sheega ma aqaan ila dhageysa shaar garay asoo qabiilkiisii kicinayo inuu qabiil kale duro munaasib uma aha sanbalooshe oo ka soo jeeda beesha xawaadle marada ka dhacdayna asaga xiran kare waa ka dhacday asaga tolweynaha uu ka dhashay waxaan ka rajaynaynaa in apologies ay ka bixiyaan waa shambalowsha uu goolmaa cidda suulisay adig waxaad u sheegaysaa ku hadla hadlaysa ood ku faanayso inay wax jabiyeen oo geesiyaasha ah waa ku boorto iyadii kamid a anaga naga tagay oo sheegaad idinku ahaa waaye warkaasa dhegaysateen waa odayaasha beelweynta u juuraan ee muqdisho ku shiray waxay dacwo ku yihiin xildhibaan maxamed cali sanbalowshe ku magac dheer afayeenka hiraab ninkaas intuu aamusan yahay roonya markuu hadlo balaayo dhana dhacdo ummaddii ilaahay saakay hurdadii dad dacwaha naga kiciya waa ka hurdi wayna wejigaana soo yaalaad u jeedaa waa ka seexa waynaba sababtu ma seexa wayna dadkii o dhan ucay waxuu reeba male wuxuu taagan yahay sidii uu juuraanka u tirtirayna odayaala xawaadle ugaaska xawaadle waxaa laga rabaa qabiilkaas soomaaliyeed oo walaalahayna oo diriskayna oo ilaa kenya iyo gedo iyo jubbooyinka iyo banaadir diriska ka nahay oon intana ka bilaabo xuduudka etoobiya iyo soomaaliya ilaa qalaafa diriska ka nahay oo ayagu afkooda ka sheegayo oon isla dhalanay oon isku dhalnay in la raali geliyo oo laga tago waxay xumaan tahay oo filfili qaba ninkaas ka soo yeeray ninkaas anu waxaan ku tilmaama maaqaan shalay waxaa dacwahay dumarka xawaadlaha oo dayuusiin la yiri dayuusiin ilmaha dhalay oo laga laylacya ilmahan inuu laayo qandaraas ku soo qaatay habre dayuusiin aan ka wada waa wuri habartii aan gudasho la waa dayuus maantana uu juuraana kanu le waa idin tirtirayna dagaal shabaab aan ku jirnaa muslimkii kale uu colanooga dhiga haddana war xawaadla ma ahayn marka muxuu ahay war nin danleeyahow ahaa war nin briisku ka galow ahaa kaaga darana facebooker iyo youtuber ma aha waa xildhibaan dowlad u shaqeeya xasaanad probleem oo dhan dhib uu juuraana hada saaka hurdadiina kiciyan talaafkii dabkaa naga dhacay sinoo soo wacaya kolley waa hawl odayaala xawaadla u taalo kaaga sii darana xawaadli oo hadda kala qaybi xawaadli isku duubnaa oo dagaalka ku wada juray oo dalii dabadooda qaylina oo caanaha biyaha iska daba siday waa kala qaybi salaanta inaan iska qaadi waayno qof xawaadle qof xawaadle salaaminan ku dhowna laakiin waxa ilaahay mahadiisa qof haddana warka yeela ma jirto hal iyo laba la qalday iyo mid oo iska dayuus oo iska hiraabaysan oo qabyaalad iska haysa iyo moogii dadku samaha waa jecel yihiin ujuuraan marka intaas uga baxo waxaan rabaa xawaadlaha inaan u sheego sanbalowsha wax idiin haaya ma jirto ceelna biyo kama cabtiin oo idiin qoday haqa dowladda kulaheedan idiima keeno rasaas iyo taangiyo idiima keeno shalay wuxuu dhahay reemoqokuriyo xasantuura usoo aarayna waa inay dabaabaad la siiyo reemoqokuri dabaabaad iyo mushaar sanadkii lasoo dhaafay dagaalka ku jireen mushaarkiisii sanadkan in la siiyo wa goormay dadku noqdeen waa ina gruub calooshood u shaqaysto ma ahan dadku calooshood u shaqaystayaal mana u socdaan kalcadii mise gawaay kii tuutaloo reemoqokuriya waa aadi kara wuxuu ka shaqaynaa haddii tarda dagaal ka dhaco ninka muqukuri jooga inuu iraahda tardaala la dirraaca ay ka galay oo dadka kale guuro wuxuu kuleh annagoo ree hebel annagoo ku haaya annagoo eh ma jirtee hal aan la sii wada ahaa jirna ummaddii ilaahay waa aragtay abgaalkaas mudulooda wax iskaga cunaa haqa kaloo mudulloodku iska cunaa habargayrta hawiye wax ku cuntaa haqa hawiye iska cuntaa adugu maad xawaadle intaad wax ku cuntaa haqa xawaadle iska cuntid marka jifan neec iyo meel yar iyo hal tuulo nin degan isku soo koobaysa maxay kuu gashaa maxay kuu goysaa xaba kuma goyso tolkaadii kabtaada dhexdaa looga jura ilaahay mahadiis waxa ahay marka in warkaadi cid qaadanaysaana jirin galcadii mise gawaayn cid u socotaa ma jirto oon ka ahayn wixii lagu heshiiyey xalay waxaan akrinaya waraaq un ka kasoo baxdo jaalle eh oo ka hadlayso heshiiska hiiraan state ee u qorneed hiiraan state iyo xasan sheekh maxamuud axmar waxay yidhaahdeen uu rabaa laakiin sanbalowsha inuu waxaas intuu lacagaysta adinka dabkeedun ku shubo ay yidhaheen siduu u qornaa u sheegaa oo wada akhrisa ingiliishka oo wada taqaaniin heshiiskaas waa soo dhaweynaynaa dhaheen taasuu hiiraan isteed aheeday hurmuudka dagaalka haddana noqonayso mar labaad hurmuudka dagaalka waxay ku heshiiyeen yidhaheen ee ayagu noo sheegeen unka yiri waxaan ugu dhahaa maan laba kuna macwisley in hub dowle iyo mushaar dowle la siiyo laga soo qoray hiiraan iyo intii kale oonan la qorin oo hub la siino iswada raaco waxay yidhaahdeen hal sano oo tegay iyo sanadkan min $200 ilii waxaa kale unku yiraan waxaa lagu heshiiyey in goobaha la xurey lasoo gaarsiiyo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo soolaradii waxaasoo dhanaa xasan lagula heshiiyey dhehen aniga heshiiskana looma faahfaahin laakiin unku ayagaa waraaq soo saaray oo noo sheegay taas bedelkeeda xawaadle waxaa looga iibsaday dhaheen inuu xureeyo say hadalka u dhigeen
شبه لا ده حاجة أساسك وجود تنبيه هي برق الجدود ده سيد وراك وقراني وحبك من بدلكه إني حريع لا بكون الله خلابيه سديت تاني لحس رجال الله ده لعسيه باور دولة يهب دولة يمشار دولة أنا لصي لا بكون أكمل ده لصي يعني ده حوال الله رنما مركب وحصل أنا يدو جتوع كلها كل عنا هذه نطت له خير كل ده كمان هنقول مرة كمان هنقول مرة كلها كمان نقول أنت لا ده والله ده حتى نوق نوق ونوق نوق نن نصيب لا كمان حوال الله يا رب وعطتك بخت وكور ولسه عدا حوالي انا بخت وضمر كبدا شيرجيس ولا له بختي وكور ولسه انا قبيلك كل يوم بختك يعني كبدو كدلت ده يوسنا ما هن مدان لغورسنا ما ادو مركه هراب كاد نغه جوق ولا لو كبرينا قبيله ده نغه درن حوالي انا كلا غيبنن مكروفن كنك ها لغه الىاليو ها لغه الىاليو وترارح نك ان ترارح والانو يقانا سنو دعيو له شوب تو كل علينا واحنا والهاري مان ناق حواد لها إيو وذي وجورانها خردت على جو التوسين هادو هادو أو سبب لون شاب دت كرو أسي كفال الشيء جا يبر مدح وين إيو أقون إيو ري وجاس إيو يبر دقي إيو تاسف تو هذا حواد جويس سواد عوام مان لكن حواد لا حتى واك سري سو عيب بس لكن تاسف حواد جويس سواد مكلينه أنا جو عنام يما دمر كا أو دمر سوماليا دو حواد لو لعيو ديوسين تا إيو ضياش وجورانه اللي رواي تنترترينه شاب لوجو حلقة بصدق هشام بلو شمرك وديالس اسامه حلقه ربا اني كانت كقبطان ايران ورجوج مركان كده بوا والاتاي نعل قبو جوج انا عيبين افع والله كو هادلي اني قعدت تصالح افع والله كو ما هادلو ني فيسبوك اس كسو هادلانا عيد ما مثل انا بدون مي حلبان مي وحا ربا عي كرا لكن اسي افع والله هدي وجوران لعاي حوالو رنا ودعاي هدي جبر حوالو لعاي حوالو رنا ودعاي افع والله كو هادلا افع والله اني كو هادلا مركو عربا حوالو اني دهاك خنا عيبين نو ما كفكرتي جوج ما فيوبت واكو بارين عندي راه والله ما دول خارك له وحن قبيل هي يو اس سي هي هويه هي دارود ان لاين هي وجوران ترترين اهين بك ما حدلب وان كاس ارد لو انت دالي كار دالي او دولت او شغل افك حواد لك حواد لك